maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa goordhow ku dhawaaqay in dagaal lagu dilay Abwaanageeye Khaliif oo dhawaan ku biiray kooxda shabaab kadib markii uu iska dhiibay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida uu sheegay Daa'uud Xaaji Cira oo ah afhayeenka madaxweynaha Hirshabelle oo qoraal soo saaray, Abwaanageeye iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda shabaab ayaa lagu dilay dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. afhayeenka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Nageeye horey ugu tagay Muqdisho uu qayb ka ahaa xubnaha weerarka ku soo qaaday balse ugu dambeyn lagu dilay isla goobtaasi. Khawaarijka Abwaanageeye ahaa waxaa ku cibaadaystay geesiyaasha qaranka waxa uuna ku ruux baxay degmada Alkowsar ayuu ku yiri Daa'uud Xaaji Ciro. anaga si madax banaan uma xaqiijin karno sheegashada Hirshabelle. dhinaca kale dagaalka oo cuslaa ayaa la soo wariyay inuu soo gaaray ilaa duhurnimadii maanta waxa uuna u dhaxeeyay al-shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo isu adeegsaday hub noocyadiisa kala duwan sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. wararka ayaa intaasi ku sii daraya in xubno badan laga dilay kooxda shabaab waxaana baraha bulshada lagu baahiyay sawiro meydadka la sheegay in ay ka carareen. xaaladda Alkowsar ayaa weli kacsan waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgal culus. deegaanada Hirshabelle ayaa haatan ka curutay kacdoon cusub oo looga hortagayo soo laba kacleynta al-shabaab oo doonaya inay dib u qabsadaan gobolkaasi. Zamzam Maxamuud, Home Public Media, magaalada Nairobi.